gudoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayaa ummadda muslimiinta gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciid al-Fidriga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan munaasabadda kula wadaagayaa hambalyada Ciid al-Fidriga dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaar ah ula sii wadaagayaa shacabiga reer Soomaaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado oo inaga bogsiiyo oo inaga kor qaado aafada coronavirus. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa anaa ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kastay joogaanba iyo ummadda Islaamka meel kastay joogtaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, barwaaqo ku nool, nabad ku nool, amni ku nool, inuu Ilaahay ina gaarsiiyaan ka baraya subxaanahu watacaala. Inuu Ilaahay soonkii inaga aqbalo iyo salaadi inaga aqbalo. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qulubteena isku soo jeediyo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu caalamka Islaamka inuu ka badbaadiyo iyo ummadda bini aadamkaba cudurkan aafada Ilaahay inaga badbaadiyo. Waxaan tacsiyaa intii dhimatay Ilaahay jannada kaga waraabiyo. Intii aan rabadaan rabaadka soo gaadhin Ilaahay una dembigooda ha dhaafo jannadana ha ka gaadhin jannada ha ka waraabiyo jannada firdowsa. Xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.